kulankan isaga ah saddex geesood ka sida wada jirka u dhaxmaray koomiishanka doorashooyinka xukuumadda Somaliland iyo haayadaha Somaliland ka taageera arrimaha hor u socodka doorashooyinka kulankan oo saacado badan qaatay isla markaana warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyay kulankani gudoomiyaha koomiishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame maanta de waxaan isugu nimid shirarkaygii caadiga ahaa ee koomiishanka shirarkaas oo ahaa inaan had iyo goor kala qaadano meesha wax marayaan annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda annaka oo koomiishankii qaranka ah dowladda oo ay ka socdeen wasiir maxamuud xaashi iyo sacad iyo wasiir samsam iyo qoladii qaran bixiyaashii ama maxay doonariskii shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal wareysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay tii kala hufintii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaararkii markaasi aad arkayseen shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay waxaana ka soo baxay safgarad wanaagsan oo saddexda maxayda geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii la sii wado shaqadiina sideedii ay u socoto doorashadiina aanay waqtigeedii aanaynu ugu dhaafin kaadharkuna diyaar u noqdaan in aynu qaybinno howlkii hadda soo marteen kaadharkii oo la daabici doono oo dhaqso u bilaabmi doona kaadharkaasoo iyaguna ka iman doona dabadda maanta ay qaar yimaadeen berriba daabacaadii bilaabmayso daabacaaddaasuna noqonayso laba shift ama laba gelin subaxdii lasoo gelayo toddobada laga baxayo labada qaybta hore qaybta labaadna labada soo gelayso tobanka habeenimo ka baxayso si ay kaararku waqtigoodii inoogu soo wada baxaan kan isaga ah socday waxaa diiradda lagu saaray sidii doorashada u qabsoomi lahayd waqtigeeda khadarka v t v-ga caalamiga kalsan hargeysa